wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo maanta shir jira ay ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa uu kaga hadlay sidii ay u dhacday doorashadii madaxtooye ee Soomaaliland ee dhawaan ka dhacday dalka Soomaaliland. Wasiirka ayaa hambalyeeyay dhammaanba shacabka Soomaaliland sida wanaagsan ay uga qayb qaateen nabadgelyada ana ku codeeyeen. Sidoo kale waxa uu hambalye u diray Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland oo si habsami leh u gutay waajibaadkooda shaqo. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhammaanba shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada sugaana inta guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqayaan natiijada ka soo baxda saddexda musharax ee u tartamayay xilka madaxtinimada Soomaaliland. Soomaaliland shan sanooda soo socda, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waxaad moodaa sida u eegtahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah xalaala oo ah gashay in ilaa imika wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada in ay doorashadaas u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato ah ka dhicin. Intaan laba barood ayaa si kama ah ama aan bareer ahayn ay waxyoolo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin ayaa ugu badnayd waxaa dhacay dhammaan goobaha kale ee dalka. Xasilloonia ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha allahuna komishanka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona waqtiga ay hawsha dhammeeyaan. Dhammaan waxaa la soo sheegayaa in goobihii gobollada oo dhan ay si wanaagsan tiradii ay uga socoto. Sidaan u dhigay komishanka ayaa soo sheegi doona waqtiga ka hor inta komishanku ay soo sheegayaan ma banaana in cidina ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso. Hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba, cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifada dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Dhammaan ciidamada amniga waxaa laga codsanayaa ama aan faraynaa inay arrintaas u feejigoodaan oo ciddii dadka wax ku dhex tuuraysa ama gelinaysa wax walaahow iyo wax been ah inay si gaara isha ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood damaashaad iyo natiijooyin aan run ahayn laga sheegayo oo meelaha qaarkood xisbiyada qaarkood ay ka damaashaadayaan ama ay ka sameynayaan dadka dhex gelinayaan warar aan sugnayn ama aan cidina soo joogin oo aan komishanka ka soo bixin. Shicibka waxaan xisbiyada arrimaha waa uga degaynaa, waa arrimo dhaafsiisan qawaaniintii codbixinta iyo doorashooyinka, waa arrimo ka baxsan xeerkii u yeelay codbixinta iyo waqtiga muddada la tirinayo iyo muddada xaaladdu socoto ee aan natiijo saxa lahaynin. Marka xisbiyadana waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas aanay falalka ku dhawaaqin oo ku kicin. Shacabkana waxaan uga digaynaa oo xasuusinaynaa inaanay arrimaha dhegaha u taagin ilaa ay maqlay ka soo baxday waxaan u jeedaa komishanka qaranka. Komishanka qaranka ayuubaa sheegi kara natiijada saxda. Komishanka waxaan ku rajaynayaa marka natiijadu soo baxdo, xisbiyada qaranka waxaan ka rajaynaynaa in ay natiijada komishanku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaana inay komishanka kala xisaabtamaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dadweynaha iyo taageerayaasha ku dhex tuurin warar cadha leh ama caadifadooda kiciya. Waa in haddii ay wax ka qabaan oo dacwada ka qabaan ay sidii sharcigu ahaa komishanka kula noqdaan, komishanka ay u gudbiyaan dacwadooda iyo waxa ay ka qabaan ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waa in wax alaaliya wixii fadqalala kicinaya dadka dhibaato dhexdhigaya waa in laga fijigaadaa oo la iska ilaaliyaa oo aan lagu kicin oo ay ku dhaqmaan xisbiyadu. Haddii kale dee dembi bay noqonaysaa ciddii dadka ku dhex tuurta
وحكي إياه حياته عادي فدوه ذي يو وحي نتيجة أي نقطة هدي أي ده وحكي قبل وين كلا حساب طبعا كوميشن كأو أنا تدك كل حتوري وحنا هم بليين يا لما أنت كقريب قارتي هوس عس سيد ونكسن أهر كشيء قريب الحالة كقارتي سيد إذا ماذا قارن كسيد كوميشن كقارن ك سيد وحجرت كيو وعيل ك deegaanada iyo goobaha laga qabanayay doorashada codaynta oo si wan dhamaantood uga wada qayb qaatay inay hirkasho dhamaan umada Soomaaliland waa ku habalyeynaya sida nabadgelyada la degan ee dimuqraadiyadu ku dheehan tahay ee arintaas culus ee codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashada doorashada ka dhacday Soomaaliland waa doorasho caalamka oo dhan wasaarahaadi oo qudad ku jeediyay oo uu sheegay in ay ahayd maxay tahay codbixintaas ama doorashadaas oo ay ahayd doorasho xalaal ah oo xor ah uuna isla mar ahaanta ku booriyay adduunka kale Afrika iyo dalalka kale ee af Soomaaliga ku hadla iyo meelalaal iyo meeshii maxay tahay Afrikada iyo deegaanada jaarkaaba in Soomaaliland lagu daydo inay tusaale u tahay oo ay gaadhay heer aan xataa aan ka qabsoomin caalamka intiisa kale heerka dimuqraadiga ee la hubo Ali Star TV Laasanaad.